xildhibaan maxamed cumar jiray oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada baki oo shir jiraayid ku qabtay maanta magaalada buurama ee xarunta gobolka awdal ayaa waxa uu ka warbixiyey kormeer uu sheegay inuu ku soo maray deegaanadii laga doortay kaasi oo ugu kuurgelayay baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi maanta ah maalin salaasa bisha labaad sideedeeda 2022 waxa uu shirkaygan jiraay daaran yahay inaan ka warramo xaaladda guud ee degmada baki anigoo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada baki shalay oo ay bishu hay 7 waxaan kormeel u kuulgal xaaladda deegaanada ku tagay deegaanka jaara horate iyo degmada dila si aan u ogaado shacabkii i doortay baahida ay qabaan waxaan halkaa ku soo arkay baahi fara badan oo ay ugu horeyso waddo waxaanu bilaabi doonaa haddaan nahay degmada baki waddada isku xiri doonta tulli iyo jaara horate waddadaasi oo cabirkeedu dhan yahay 5 kilometir waxa hirgelin doona degmada baki degmada baki waxay ballan qaaday inay keeni doonto dawada MCH-ka jaara horate oo muddooyinkan bilaa dawo isaguna u xidhnaa dhanka kale degmada baki waxay ballan qaaday inay biyaha jaara horato ee ballaarin ku sameyn doonto oo si ay dadku uga wada faa'iideystaan aan baahida jirta oo dhan waxay degmadu diyaar u tahay inay ka qabato wax waqti dhow iyo waqtiga dheer waxaan dadweynaha ka codsanaynaa waa inay iyaguna cashuur bixiyayaal noqdaan deegaanada aan horumarka ka fulinayno waxaanu uga fadhinaa inay cashuurtii beeraha iyo dhulka soo bixiyaan si ay iyaguna horumarka qayb uga noqdaan oo aan iyaga ugu adeegno maxamed cumar jiray oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada baki ayaa waxa uu soo bandhigay waraaq ay xilkii kaga qaadeen guddiga horumarinta degmada jaara horato guddoomiyihii degmadaasi maanta waxay soo gaadhay warqad ka timiday guddida horumarinta jaara horato warqadaasi oo u qornayd sidan ku maayirka degmada baki og guddoomiyaha gobolka awdal og taliyaha qaybta gobolka awdal og taliyaha saldhigga dila og xubnaha golaha deegaanka degmada baki ujeedo xilka qaadis guddoomiyaha guddida horumarinta degmada jaara horate annagoo ah guddida horumarinta degmada jaara horate fadhi aan yeelanay waxaanu xilkii kaga qaadnay guddoomiyihii hore degmada jaara horate kadib markii uu ku kacay aflagaado iyo kala qaybin bulsho isagoo shirka guddigu yeelatay 4-kii bishii 2aad uu ka dhex aflagaadeeyey qabiilo gaar ah guddiduna ganaaxday loogana digay inuu galo faldembiyeed dambe uu ku waayi doono xilkiisa guddoomiyenimo intaa kadib guddoomiyuhu wuxuu sii watay aflagaadadii uu geysanayey bulshada qaarkeed iyo kala qaybintii intaa kadib fadhi ay yeesheen guddida horumarinta degmada jaara horato waxay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii hore ee degmada jaara horato axmed barkhad ibraahim waxayna guddidu guddoomiye u magacowday mudane nuur cismaan maxamed magacyada guddida horumarinta degmada jaara horato waa kuwan hoos ku qoran 1 nuur cismaan maxamed guddoomiye xuseen ibraahim mooge guddoomiye ku xigeen cabdi muuse maxamed xoghaye xasan nuur qolombi xubin maxamed maxamuud taani xubin faysal cabdi sugaal xubin muuse yaasiin ibraahim xubin mustafa maxamuud xasan xubin shida cabdillaahi kaamin xubin sidaa darteed waxa xafiisyada warqadani sida tooska ah iyo ogeysiisku ugu socdo ku codsanaynaa inay noo tixgeliyaan go'aanka guddida horumarinta jaara horato
الله مهدله ugu dambayntii maxamed umar jeri ayaa waxa weeyday macluus u jeediyay maayirka magaalada dila kaasi oo ku weeyay inuu hor istaagay mashruucyada horumarineed ee sanduuqa horumarinta Soomaaliland ka fulinayay qaar ka mid ah deegaanada kala duwan ee degmada Baki sidoo kale waxa uu baaq u diray bulshada ku nool magaalada dila warqadaasi waxay iga soo gaadhay gudida horumarinta jaara horote oo xilki ka qaaday gudoomiyihii hore Ahmed Barkhad Ibrahim sida ku cad ee xeer 23 ee ismaamulka gobolada iyo degmooyinka waxay bulshadu xaq u leedahay inay iyadu cida ay jeceshahay ama cida ay gudidu u garato ay soo magacaabaan xilkana ka qaadi karaan xilkana u dhiibi karaan sida ku cad xeerkan aan kula shaqeyno magaalooyinka hoos yimaada degmada Baki waxa uu dhigayaa in gudi kastaaba ay iskeed isku soo dooranayso waxaan halkan fariin uga dirayaa maayirka magaalada Dila waxaan leeyahay maayirku wuxuu ku kacay inuu hor istaago mashruucii SDF-ta kaasoo saaka saldhiga Dila lagu xiray iska rogo u shaqeynaysay mashruuca horumarinta Soomaaliland fan oo ahaa mashruuc laga hirgelinayay degmada Dila iyo jaara horate Xeego iyo Balanbad mashruucaasi oo ay bixisay sanduuqa horumarinta maayirka degmada Dila waxa uu ku kacay faldemiyad ah inuu dadka madaxa iyo timaha isku xiro degmada Dilana waxay u baahan tahay in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo maayirka hadda jooga waxayna u baahan tahay waxaan ugu baaqaynaa bulshada ku nool magaalada Dila inay si degdeg ah iskaga bedelaan maayirka degmada Dila maadaama uu hor joogsaday horumarka degmada Cabdi Axiis Ciige wararka Borama News Borama